waxaan hadda taaganahay meeshii ay ka dhacday 14-kii bishan Oktoobar, masiibadii aadka u weynayd ee qaran ay ku qurbaxeen oo ay ku shahiideen in ka badan 280 qof oo Soomaaliyeed oo rayid ah, kuwaas oo ku sugnaa halkan. Halkan waxay ahayd waddo ay nololi ka jirto, waxa ay la ciirciiraysay nolol, waxaa halkan ka jiray oo ka soconayay businessyo kala duwan. Halkan waxaa buuxay gawaari kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, kuwaas oo dadku ay raacayeen. Halkan waxaa marayay BL, waddadan oo dhan aad ayay u buux dhaaftay. 14-kii bishan xilligii salaadda casirka lagu jiray ayaa uu qof naftiisa halliga ah oo gaari aad u weyn oo xamuul oo waxyaabaha qarxa ay ku rakiban yihiin uu halkan yimid. Gaarigu waxa uu ku qarxay meesha tan aad arki kartaan, halkaas ayuu gaarigu ku qarxay. Meeshan waxay isku beddeshay meel aad iyo aad u burbursan oo qofkii arkaa uu dareemi karo. Laamigii oo dhan wuxuu noqday mid burburay oo baaba'ay. Halkan degeladiisii ayaad ka arki kartaan oo si weyn ayaa burbur uu gaaray. Qaybtan oo dhan way go'day. Meeshan waxaa ka dhacay wax lagu tilmaami karo dhulgariir. Haddii aan tilmaan ka bixino Zoobe, sartan iyada ah hoos waxa ku yaalay waxay ahayd dhismooyin, korna waxay ahaayeen xafiisyo iyo maxaan ku yidhaahdaa hay-ado kala duwan ayaa deganaa. Burburka ka muuqanaya waad arki kartaan, burbur aad u xooggan ayaa gaaray. Burburkaasna wuxuu sababay iyo qarxii ku dhacayba inay dad aad u fara badan oo halkan ku sugnaa oo ku noolaa iyo kuwo ku xafiisyo ku lahaa iyo kuwo ka tukaamaysanayay iyo kuwo ganacsiyo kala duwan ku lahaa iyo kuwo gaadiid sugayay halkan naftirkeeda gaadiida laga raaci jiray hortooda, inay halkaas ku naf waayaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisu ay u timaado oo ay halkaas ku shahiidaan oo ay ku qurbaxaan. Sidaasi lamid a waxaa laloo sheegay in mid ka mid a carwooyinka ku yaalay dhismaha hoose ee Zoobe ay ku naf weyday oo ay ku shahiiday. Allaha u raxmadee, allahana aqbalee. Mid ka mid a gabadhii jaamacadda ka dhammaysay ee isu diyaarinaysay maalintii axadda inay xafladeeda qalinjabinta qabsato kadib markii ay jaamacadda Banaadir 6 sano cilmiga caafimaadka ka dhiganaysay. Waxay ahayd meel aad zaxmad u ah, aadna ay u adag tahay in ushii cirka loo tuuro ee dhulka iyadoo aan dad ku dhicin ay soo laabato. Wixii halkan yeelay oo dhan qaraxan wuu sii galaaftay, waa uu sii maray. Dad aad u fara badan uu halkan ku laayay, dhankan oo ay hooyooyin business yaryar ku lahaayeen, miisas yaryar oo ay ku iibiyaan loos iyo maxaan ku yidhaahdaa shaah iyo cabitaano yaryar. Dhankaas kale casayayaal ayaa joogay, waxaa ku sii xigay haween iyaguna shaah xaggaa ku iibin jiray oo iyagana dadka doonaya inay gawaarida raacaan iyo kuwa ka degaya iyo kuwa danaha ka soo yeesha businessyadan iyo xataa isbitaallo iyo goobo caafimaad oo dhinacaas kale ku yaalay ay dadka ku sugi jireen. Wixii halkan joogay oo dhan dhibaato ayaa gaartay. Halkan dhan kasta oo aad eegto halkan waxaa ka muuqanaya burburka, waxaa ka muuqanaya sida qaraxani uu ahaa ama falkan argagixiso ee meeshan ka dhacay uu ahaa mid aad u xanuun badan, aad u naxariis daran, aad u devastating u ah, aad burburkiisa iyo khasaaraha uu geysanaya u badan yahay. Halkan waxaa joogay haween Soomaaliyeed, halkan ayay ku gadi jireen shidaal, halkanna waxaa laga raaci jiray gaadiidka u socda dhinaca Afgooye iyo gobollada shabeellooyinka ama shabeellada hoose, halkan ayaa laga raaci jiray. Meeshan dhacda kale waxaa lagu gadi jiray shidaal ay haween Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ay halkan ku iibiyaan. Dhinaca dhabarkoodana waxaa ahaa tukaaman iyo goobo ganacsi iyo businessy yaryar iyo carwooyin iyo goobo elektroniciska iyo kombyuutarada iyo qalabkaas teknolojiyada lagu gado. Dhinacaas kale waxaa ku taallay maqaayad,
maqaayad ay dad aad u fara badan fariistaan oo ay ka cunteeyaan. Dhinacaas kalena waxaa ku yaallay sariflayaal, sariflayaashii halkaas ku ganacsanayay iyo hooyooyinkii shidaalka gadayay iyo dadkii biyalka saarnaa ee u safrayay iyo kuwii ka degayay iyo kuwii goobta ku nasanayay iyo dadkii lugaynayay iyo kuwii carwooyinka wax ka iibsanayay dhammaantoodba waxaa gaaray khasaare aad u weyn, waxaa gaaray dhaawacyo, waxaa gaaray dhimasho. In badan oo ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday, halkaas ayay ku naf waayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Waxaana halkan ka dhacay wax aad u weyn. halkan aan hadda taagannahay waxaa aad arkaysaan birahani waxay ahaayeen shubka baallayaasha korontada ee mid ka mid a shirkadaha korontada bixiya ay halkan ka taageen. Waad arkaysaan sida ay isugu beddeshay burbur. Sidan ayaa qaruxu u baabiyey. Dhagxaantii ku dhex jirtay iyo shubkii ku dhex jiray oo dhan way baxeen. Dad ayayna siya galaafteen oo ay naftooda sabab u noqdeen in halkan ku burburaan. Halkan waxaa fadhiisan jiray haween hooyooyin Soomaaliyeed ayaa halkan joogay. Halkan ayay qaarkood shidaal ku iibin jireen, halkan ayay qaarkood qaad ku iibin jireen, halkan ayay qaarkood ku lahaayeen cooshado yaryar oo ay ka maareeyaan carruurtooda. Bal ila qiyaas, halkee haddii dhagxaantii halkan ka taagnayd iyo shubkii halkan ka taagnaa uu sidan isku beddelay, ma ila qiyaasi kartaa hooyadii halkan fadhisay waxa gaaray? halkani waxay ahayd masjid, halkani waxay ahayd goob cibaado, halkani waxay ahayd meel ilaahay lagu caabudo. Markaas uu shilku dhacayay, qaraxa lala beegsanayayna dad ayaa ku tukanayay, salaad ayaa ka socotay markii qaraxan isaga ah ee aadka u xanuunka badani u dhacayay. Dadkii halkan ku tukanayay waxay alla la kulmeen iyaga oo salaad ku jira, iyagoo tukanaya, iyagoo cibaadaysanaya, ayaa lagu duldumiyey meeshii ay ku tukanayeen iyo cibaadadii ilaahay ay u taagnaayeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ku daro liiska dadka shuhadada ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu geeyo jannadiisa Firdaws Al-Acla. Dhankan haddaan u socono weli, waxaan arki karnaa hoteelkii. Halkani waxaa laga geli jiray. Way adag tahay in tilmaan laga bixiyo, aad ayay u adag tahay in tilmaan laga bixiyo, aad ayayna u adag tahay sidaasi la mid a in la kala aqoonsado qolalku sidii ay iskugu xigeen. hase yeeshee aaggan waxaa la hubaa waxaa ku yaallay hoteelkii Safari. Safari burbur aad u xooggan ayaa gaaray. Waad arkaysiin waxa ku dhacay. Sidaasi la mid a waxaa halkan isaguna ku yaallay aaggan, inkastoo aanan ka aqoonsan karin mitiradii uu ku fadhiyey iyo meeshii uu ahaa hoteelkii bangigii IBS oo isagana farac ka mid a uu halkan ku yaallay. Isagana wuxuu isku beddelay burbur aad u weyn. dhankaas oo aad u jeediin, halkani dadku aad uma arki jirin markii hore, laakiin waad arkaysaan burburku sida uu saameeyey. Qolalkii ayuu dadka ugu dhex galay, guryihii ayaa burburay. Waa bishacaas meeshii la dhihi jiray. Dhinacaasoo ke ila qiyaas hooyooyinkii halkan shidaalka ku iibinayay iyo caseeyayaashii halkan joogay iyo dadkii lugaynayay iyo gaadiidkii biyalka ahaa ee dhankan u socday ama maaragtay bisnesyadii yaryaraa ee halkan ku yaallay oo dhan waxay isku beddeleen sidan. gaadiidkaas aad arkaysiin ee xagga ka muuqanaya ee gadaal loo riixay, si la iraadi ah ayuu meesha u tegay. Waxaa lagu qasbanaaday dadkii halkaas gaadiidkaas saarnaay oo dhan way ku gubteen, way ku baabi'een, wayna ku basbeeleen. thank you.
marka waxa halkan ka dhacay waxa tilmaan laga bixin karo ma aha waa waxa aad u xanuun badan waxa halkan lagu gooyay nolosha dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed waxa halkan ku dhintay oo ku shahiiday dad mustaqbalka Soomaaliya maaragtay macna u sameynayay dad dalkani uu ku dhaadanayay dad dan yar ah hooyooyin caruur u xamaalayay halkan ayaa noloshooda lagu aasay halkan ayay dhiiggooda iyo dhacaankoodu isdhexgaleen waxay isdhexgaleen shidaal halkan lagu iibinayay iyo maaragtay gawaaridii iyo wax kasta oo qarxi alaabta qarxay iyo dhagxaantii halkan iyo laamigii ayaa dhammaantood halkan isdhexgaleen halkan tilmaan way ka dhan tahay aad iyo aad ayuu qofka dareenkiisu isku bedelayaa markuu halkan yimaado waxa halkan ka dhacay waxay ahaayeen wax aad murugo u ah wax aad u xanuun badan waxay adag tahay in tilmaan laga bixiyo halkan ayaa lagu gumaaday mustaqbalkii waddankan in badan oo ka mid ah hooyooyin caruur dhallinyaro